karno wehelkaaga ka dhigo radio hiramway sandigeystiyal kusoo dhawaada warka subaxa heeraween saakane waxa ugu dooran hawlgal ka dhanaa kooxda shabaab oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose dawladda Mareykanka oo warka soo saartay warar ay Itoobiya ka baahaysay xiisadda badda madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay hoggaamiyaha ciidamada xoogga dalka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan militariga Israa'iil oo amray in la isaga baxo magaalada Qasa soo gudbinta warkan waxa idii soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba waa tahay dhigaystayaal markale ku soo dhawaada warka subaxa heeraween saakeena waxa idinla socodsiin doona dhaqana Khalif Abdi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameynaya aynu ku bilowna sida aad hordhac warkaba ku soo maqlaysiin hawlgalla ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Hoose Mustafa Cali Cabdu ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawlgalla kala duwan waxay saacadihii ugu dambeeyay ka wadeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose hawlgalladan ayaana sidoo kale waxaa laga fuliyay deegaanada hoosaga degmada markay gobolka Shabeellaha Hoose waxaana hawlgalkani si gaar ah u hoggaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee magaalada markay gobolka Shabeellaha Hoose iyo fayaanka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan hawlgalladan ayaana sidoo kale Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaanada hoosimaada magaalada markay gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo maalinimada shalay ahayd dagaal culus uu ka dhacay deegaanada hoosaga magaalada markay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee magaalada markay iyo fayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta markii uu soo gabagabeeyay hawlgalkani ha socdee waxaan ugu soo biir maanta haddana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar aadan uu qanacsanahay taliyaha lacagta galabkeedu jooga abaan duuliyalkii wali waxay ku maqan yihiin hawlgalladii internet annaguna waxaan u soo baxnay in tuulooyinkii aan xali iyo shalay marnay inaan dib u fiirino waxa ka mid ah tuulooyinkaas oo macnaha ragbadan hadda og yihiin ama xali hawlgalka ka dhacay ama madaaficda maqlaya jugtaankeeda tuulada Sagaarole oo shabaabkii inta ka hor dadka ay kasoo haajiriyeen waa dibaan hadda u tagnay tuuladii waa tagnay waxay ku lahaayeen Bariisimo Bariisimada ay ku lahaayeen waa xali waa waxay u dhowdahay tuulada Bisle Daawud madaafiic waxba lagu garaacay waa kasoo tagnay waxaan soo marnay meesha yiraahda Cadceed waxaan soo marnay Farange waxaan soo marnay Buludhuru Gaarlo waxaan ugu dambeysoon tagno tuulada meesha la yiraahdo Buundo Libaax ninkii kasaa kasaa waxay ku aadan tahay tuulada Kaytuy kasoo horjeedkeeda waaye marka aada u salaamantiin boqolkiiba boqol anagu waa ku qanacsannahay anagoo howlgalkii ku jirno ayaamahan xale ugu dambeysa jirno maanta waxaan aada ugu qanacsannahay boqolkiiba boqol inuu nagu amaado howlgalka anagoo joogna isla tuuladii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga inuu meesha u amaado Sheekh Abuukar asagana waa ku mahadsan yahay waxaanu mahadcelinaa taliyaha nabad sugidda degmada marka ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada marko howlgallada hogaaminaya maalmahan sidaasoo kale waxaanu mahadcelinaa taliyaha ururka 14aad ee guuta 4 Oktoobar ciidamada qaybaha kala duwan howlgallada wada ayaan u mahadcelinaa tuulooyinka la burburiyey waxaan leenahay Soomaalidu ciidnimo hadda kor wuxuu yiri nin wal madaxaaga madax ku duubo yaa la gaar dadka madaxoodo dha kaaga ka adkaaba la yiri waxaan la soconaa in deegaano kala duwan oo gobolada dalka kamid ah sida Jubbaland Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug howlgal ka socdeen maalmahan haddana Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgal uu gaaminayo taliyaha nabad sugidda uu ka socday
marka waxaan rabnaa nin walba madaxa madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal milibil ka dhacay waxaa la rabaa inaad nay dhinaca ay ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda cas watay inay hortaagnaadaan annaga wiilashan dhalinyarada ah oo geesiyaasha haysana suurtagal maahan waxaan u mahadcelinaa marka shacabka shabeelada hoose waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybooda kala duwan gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda ka ilaaliyaan khawaarijta iyo cid kastoo kusoo aad buu u mahadsanyahay wariyaha iyaga mustaf cali cabdow oo inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi dowladda maraykanka ayaa war ka soo saartay warar ay etoobiya ka baahisay xiisadda badda cabdiraxmaan macalin muuse ayaa faahfaahinaya maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada soomaalida iyo etoobiya aada loogu faaqidayay sawir laga qaaday qoraal u qoray wargeyska african herald oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka etoobiya xogtani u baahiyay wargeyska oo ay iska fogeysay dowladda maraykanka ayaa waxay dhigaysay waxay ku sheegeen nuxurka wadahadallada dhex maray ergeyga maraykanka u qaabilsan afrika oo muqdisho kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud wargeyskani ayaa maqaalka uu daabacay waxa uu ku sheegay xog iska fogeysay dowladda maraykanka oo ku saabsan ergeyga maraykanka ee afrika mike hammer uu kala hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xiisadda ka dhexaysa dowladaha soomaaliya iyo etoobiya taasi oo ka dhalatay heshiiska isafgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan ay kala saxiixdeen abiy axmed iyo muuse biixi cabdi wargeyska ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga maraykanka ee afrika usoo hadal qaaday in ixtiraamka xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii kordhaya ee u dhexeeya etoobiya iyo somalilan iyada oo lagu muujinayo faa'iidooyinka ka dhalan kara xiriirka uu leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa baraha internetka waxa ay dhigeen sawirkan laga qaaday maqaalka wargeyska daabacay kaasi oo siyaabo kala duwan bogaga ay kaga falceliyeen safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa barteeda twitterka ee hore loo oran jiray ex waxay ku beenisay xogtan qoraalkan wargeyska african herald oo ay ku sheegeen mid been abuur ah wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hadallada la sheegayo in uu kasoo yeeray ergeyga gaarka ah ee maraykanka u qaabilsan geeska africa mike hammer oo ku saabsan soomaaliya waa mid been abuur ah ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay safaaradda ergeyga maraykanka ee africa ayaa horey waxa uu caddeeyey mowqifkiisa maraykanka ee ku aadan xiisadda etoobiya iyo soomaaliya isaga oo yiri sida aan marar badan ku celcelinay maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida midnimada dowladeed ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo ay ka mid tahay somalilan waxaan aaminsannahay in arrimaha somalilan ay tahay mid quseeya dadka soomaaliyeed oo keliya xilliga uu hadalkani yiri mike hammer waxa uu ka qayb gelayay shirkii madaxda urur goboleedka igad ee bilowgii sanadkan ka dhacayay magaalada kambala ee dalka uganda mar kale oo ka hadlayay mike hammer waxa uu isku soo celiyay midnimada iyo madax bannaanida soomaaliya inay tahay mid muqadasa islamarkaana loo baahan yahay in la dhowro dowladda etoobiya ayuu horey kaga digay in ay faragelin ku samayso madax bannaanida iyo midnimada arrimaheeda gudaha ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mike hammer dhowr kulan uu ka qayb galay iyo doodihiisa adadag waxa uu kaga difaacay madax bannaanida iyo midnimada soomaaliya iyada oo loo baahan yahay wixii wada xaajood ah in lagala hadlo dowladda federaalka ah ee soomaaliya horey ayuu u sheegay in heshiiska ku aadan somalilan iyo etoobiya ee biyaha soomaaliya uu dhiig cusub ku shubay al-shabaab inay dib isu abaabusho islamarkaana ku xoogeysato geeska afrika aad buu u mahadsanyahay wariyahayaga cabdiraxmaan macalin muuse oo noo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi madaxweynaha soomaaliya oo kulan la qaatay hogaamiyaha ciidamada xoogga dalka cabdiraxmaan axmed maskar ayaa faahfaahinaya madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay hogaanka wasaaradda iyo ciidanka xoogga saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinta ugu dambeysay dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab gaar ahaan xarumaha deegaano ka tirsan jubbaland oo lagu guuleystay xoreyntooda sidoo kale waxa ay soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida inay sii wadaan halganka dalka looga xoreynayo al-shabaab kaasi oo dhowaan geli doona wejigiisa labaad madaxweyne xasan oo horaantii bishan tagay furimaha hore ee dagaalka ayaa dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu dardargelinayo dagaalka isagoona xaqiijiyay siday dowladda u diyaarisay qalabka gaadiidka iyo xarumaha ciidan iyo hubka lagu dhammaystiri lahaa xoraynta dalka dhowaan ayaa la filayaa inuu si rasmi u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo dhowr jeer uu ku yimid dibdhac kaasi oo kooxda si ay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan iyagoona weeraro ragaal celisa ku qaaday deegaano hore looga xoreeyey
wajiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoona ciidanka dowladda ee shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyagoona ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Wajiga xeega ee dagaalka ayaa la filayaa in kooxda looga sifeeyo deegaano ay weli kaga harsan tahay maamulada galmudug iyo jabbaland, maamulada hirshabelle iyo galmudug, iyadoo lasii gudbi doono maamulada koonfur galbeed ee jubbaland oo ay kooxda ku xoog badan tahay. aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga cabdiraxmaan axmed maaskar oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysteen, bal markaana dibadda. Militariga Israa'iil ayaa arbacadii ku amray falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza inay isaga baxaan, isla markaana u barakacaan dhinaca waqooyi xilli ay gulf xoog leh ka wadaan guud ahaan waqooyiga koonfurta iyo bartamaha marinka Gaza. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in warqado ay hawada sare ku soo daadiyeen ay Israa'iil ugu sheegtay inay dadka ku nool magaalada Gaza ay ka baxaan, oo ay maraan laba dariiq ay ku sheegeen inay nabad yihiin: kuwa oo aadaya dhanka koonfurta, gaar ahaan degmada Deir al-Balah. Afhayeenka qaramada midoobay ayaa amarka daadgureynta Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ku tilmaamay mid keenaya dhibaato ballaaran. duqeymo aana kala joogsi lahayn oo ay ciidamada Israa'iil saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku garaaceen xaafado ka mid ah waqooyiga koonfurta Gaza ayay saraakiisha caafimaadka sheegeen in 10 qof oo u badan dumar iyo caruur lagu dilay. Xoojinta dagaalka iyo duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ayaa imaanaya xilli dhexdhexaadiyaasha ka socda Mareykanka, Masar, Qatar ay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmeen saraakiil ka tirsan Israa'iil oo ay kala hadleen suuragelinta heshiis xabad joojin oo ka dhaqangala Gaza. tan iyo bishii Oktoobar, saraakiisha Falastiin ayaa sheegay in Israa'iil ay Gaza ku dishay in ka badan 38,000 oo Falastiiniyiin ah, oo u badan dumar iyo caruur. guud ahaan warkii subaxa waad kala socoteen raadiyaha Hiraaweyn. subaxnimadan waa inaga intaa. dhaqana khaliifa ayaa idin waramayay cabdiraxmaan macalin muuse ayaa farsameynayay. tan iyo kulantii dambe waxaan idin kaga tegayaa, sidaas iyo ammaana Allah. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiraaweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiraaweyn.com ama hiraaweyn.net. radio Hiraaweyn, waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxa